mister Eno. Johnny Eno. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدعينها جمهورية قرن الصومالية مبني محنا عبد الله فرماجو وزيرة وزارة داليرة دا يسبورتيغا مروة قديجو تبعنا لا شرفت له اتكس دو كفا دي دا محلها يا مصابكا معلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنك وحان وهذا إن شاء الله تعالى دي لا يدمو فارع علم علمي وعتقنا سعيد عرب لكن وحان ربكي لنا يرأينا قضينا موشنو فالنسيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرا هذا بأما سنتهي وحان سينا يا حقيها كود قدوميها حريكا صوماليد بسم الله الرحمن الرحيم. دحوينها جمهوريه فدرالك الصوماليا مدني محمد عبد الله فرماجو وزيره ان جعلنا وزاره دنيا سبورتيكا اهلنا حلبان قرن خديجه محمد ديريه على اسمها مدح سويدا قدامي كحيانك ارمها برشيد قبل كبنادر odayaashii hore iyo ciyaartoydii hore ee baaxadda isboortiga qaranka soomaaliyeed guddiga olombikada soomaaliyeed iyo xiriirada heer qaran saxaafadda inta ganacsada ka fadhida iyo inta isboortiga dibadda dalka ka abaabushada iyo saxaafadaba dhammaantiin maalin wanaagsan. Hilmaan hadalku ma jiro, xildhibaanaduna ayagana waa ugu mahadcelinayna kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen. Haddaan brotokolka siyaasadda qaldanana dhinaca bamaniga u badanay naga raalaada maadaama oo waqtiga isboortiga uu haysto halkan. Waxaa horta marka hore sharaf noo ah casumaddan halkan aan ku helnay ee uu noo fidiyey madaxweynaha. Waa uga mahadcelinaynaa sidii hore loogu mahadceliyeyba, annagoo tixgelinayna ajendaha iyo waqtiga aan haysano ayaa waxaan jeclahay anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga olombikada soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xiriiradaba. Waxaa halkan lagu soo koobay waxqabad kooban oo ku saabsan waxqabadkii guddiga olombikada soomaaliyeed iyo xiriirada. anagoo kusoo koobaya qoraalkan iyo waqtiga la haysto la ina egmaday mudane madaxweyne, guddiga olombikada soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xiriirada heer qaran iyo ururada zoonanka gobollada, waxaa kadib kulamo ay yeesheen rugcadaayadii hore isboortiga dalka ku noolaa xilli ay dagaalo adag iyo burbur dalka uu ka jiray u suurto gashay inay dib u soo nooleeyaan isboortiga dalka, taasoo ku beganay sanadkii 1993 haleeyadaas oo hadda qaar ay dhinteen qaarna ay nool yihiin. xilligaasna uu hormuud u ahaa allaa u naxariisto faarax weyli cadow sindiko aadan xaaji yabar weysh nuur xuseen cabdi xaaji cabdi iyo rag lamid ah iyo inta kale hadda nool waa kow iyo rag lamid ay ka joogaan. waxayna ahayd xaalad adag iyo suurto geliyay isboortiga dalka adeegsadaan xaaladdaas adag isdhexgal loo adeegsado qadadkii cagaarnaana lagu kala saaro sida halkan laga xusay. guddiga olombikada soomaaliyeed iyo xiriirada oo iskaashanaya waxay suurto geliyeen in calanka soomaaliyeed dib loogu celiyo 1993 wixii ka dambeeyey inuu ka lasho garoomada kale ee caalamka ee cayaarihiina dib loo soo celiyo. si gaara waxa uu uga qayb galnay lixdii dhacdo ee olombikada soomaaliyeed ee adduunka lagu qabto International Olympic Committee, taasoo waddankeen uu dib ugu noqday 1996 ilaa iyo 2016 laga qayb galay olombikada adduunka. 1936 ayaa noogu dambeysay in ciyaaryahano ka qayb galaan cayaaraha olombikada adduunka. wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa dalka matalayay laba ciyaaryahan oo keliya oo ay aqoontadaas ay ka timid dhinaca International Olympic Committee-ga. annagoo kaashanayna wasaaraddeena dhannada isboortiga iyo xiriirada heerka qaran cayaaraha fudud, waxaa 2007 diyaarinay qorshe aan u doonayna hadafka aan ku gaarno Soomaaliya ciyaaraha inay u soo gudubto in ka badan laba ciyaartooy, taasoo ku qorshaysan 2020-ka. waxaana xero
lagu sameeyay dalka gudihiisa muddo hal sano ah oo aan wadnay kadibna ay dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Kenya iyo Ethiopia u wareejinay in ciyaaryahanada tababaro uu ku qaataan kuwa ka sarreeya tababarka wadanka lagu siiyo iyadoo ay ka mid tahay weliba in cimilada ay la qabsadaan ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida iyo tiigsiga uu yeeshay taasna waxay inoo suurta gelisay in aan sanadkan bilada dahab iyo qalin iyo maalba sida la xusay laga soo hoyo waxaana dadaalkaas mar walba garab joogay wasaaradda dalna isboortiga oo hogaaminaysa wasaaraddeena ee wasiiraddeena dalna isboortiga mudana Marwo Khadiijo sidoo kale waxaa wax lagu faana ah in dhalinyaradii da'dooda 17 sano ka hooseysay sida hadda kiliibkaba lagu arkay 2018 oo guul wax ku ool lagu gaaray halkaasna ay ku gaareen cayaadka kama dambaysta ahayd ee Burundi ka dhacday waxaa kaloo ayadana mudan inaan halkan ku xusno in xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed ee Ethiopia sanadka 2018 kuwa da'doodu ay ka hooseyso 23 sano ay guul ayagu ay ka gaareen dalka Ethiopia ugana badiyaan hal iyo eber waxaa sidoo kale xusid mudan dalka walaalaha ee Djibouti inuu aaday wabdi ay hogaaminayso wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga halkaasoo ciyaaro saxiixin aan kula soo dhaleynin sida hadda kiliibka aad ka aragtayna ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed u hirgashay inay 4-1 ku dhuftaan dalka Djibouti annagoo isla ayagiin aan martigelinay martigelintiina ay noo imaan waayeen taasoo suurtagelisa isla leenahay cabsi ay ka qabaan in shan gool lagu dhufto waxaa mudan in waxaa aan fursadan ugu faa'iideysanay inaan uga mahadcelino madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed yacni kaalinta uu ka qaatay Burundi markii aan tagnay loona soo diray flight buuxa oo taageeray qaranka Soomaaliyeed taas oo aysan helin wadamada kale dhanka kale xulka kubadda cagta gacanta isaguna wuxuu gaaray guulo kale oo 19 sano ilaa 17 sano ayaa kaalimaha 4-aad iyo 5-aad ay gelayeen kubadda gacanta iyo bartamaha Afrika ayuu u tartamay sanadka 2017 xiriir Soomaali shatarajiga isaguna guulo kale ayuu gaaray oo ah 2016-17 waxayna ka kormareen 4 dal tartankii lagu qabtay Azerbaijan iyo Georgia 4 dal ayaa Soomaaliya ku koraysa sidoo kale waxaa sanadkan tababaro dalka Norway Ingiriiska tababar uga socdaa ciyaartooyda taekwondoga kuwa feerka oo heer qaran ah kuwaas oo aan u qorsheynay in ay bisha Agoosto ee sanadkan magaalada Rabat ee Morocco kaga qayb galaan ciyaaraha All African Gameska oo ay ka qayb galayaan 53 dowlad ee qaaradda Afrika si ay u helaan dhibco wanaagsan oo qualifier ku noqon karaan si Soomaaliya tartamo badan uga qayb gasho ciyaaraha Olimbikada adduunka ee 2020 mudane madaxweyne guddiga Olimbikada Soomaaliya iyo xiriiradooda ayagoo kaashanaya wasaaradda dalka waxay isboortiga dalka u soo galeen si calanka Soomaaliyeed uga dhex muuqdo dhacdooyinka isboortiga ee muuqda dhammaantood intaas waa warbixinta kooban ee guddiga Olimbikada aniga ku hadlaya magaca xiriir Soomaalida kubadda cagta ahna guddoomiye xiriir Soomaalida kubadda cagta mudane madaxweyne waxaan rabaa inaan halkan ku daro kuna xuso sida ala socotaan kubadda cagta Soomaaliya waxay hormuud u tahay isboortiga dalka waxayna Soomaalida 75% xiiseeyaan kubadda cagta waxaan markaa rabaa inaan halkan ka xuso inay xiriir Soomaalida kubadda cagta asagoo kaasina wasaaraddii aan soo celinay kooxii hore dalka waxaa jiri jiray waddanka 9 kooxood 9 kooxood ee kubadda cagta maanta waxay dheelaan horyaalka kuwaad ee dalka ay ka wada qayb galaan waxaan ugu faa'iideysanahay madaxweyne aan kula socodsiiyo in sanadkan 30 sano kadib xiriir Soomaali kubadda cagta uu hirgelinayo in 2 kooxood oo ka mid ah kubadda cagta ay ka qayb geli doonaan tartanka horyaalka qaaradda Afrika iyo 4 kooxood oo qorsheysan 4 kooxoodba waxay ka tirsan yihiin hay'adaha dawladda waxaa ka mid ah kooxda horseed oo xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah kooxda heegan oo booliiska ah waxaa ka mid ah kooxda dekedaha oo wakaaladda dekedaha waxaa ka mid ah gobolka Banaadir oo hadda qaatay kooxda Minishibiyo afartaas kooxood ayaa sanadkan waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan isreebreebka qaaradda Afrika tartanka carabta iyo tartanka bariga bartan Afrika janyar gadaal u dhacday intaa kadib madaxweyne sida la xusayba oo odayaasha igu horreeyay Xuseen annagu waxaan ka mid nahay jiilkii 93 kusoo baxay oo guulaha isboorti u gaaray ay ka mid tahay dad annaga camal ay kusoo baxaan oo wax ka qabtaan waxaan rabnaa marka inaan sida la xusayba ay helaan taageero kooxda ugu horreysa hadda baxaysana waa kooxda booliiska oo la rabo bisha 9-keeda ee July inay ka qayb gasho tartanka bariga bartamaha Afrika oo lagu qabanayo magaalada Kigali ee Rwanda
taas oo isleenahay inaan gacan ka heli doono dhankaas. Tartamada dibaddana waa sida haddaan xusay, intaas markay ka qayb galaan xilka Soomaaliya kubadda cagta oo qaranka Soomaaliyeed, wuxuu asna cayaarta kuwad u tegi doonaa magaalada Rwanda, waana dheeli doona dadka Rwanda oo ah tartanka isay reebka asagana Afrika. Intaa kadib mudane madaxweyne, anoo ka faa'iidaysanaya fursadan, isboortiga waxaa loo isticmaali karaa sida la xusay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay baabi'inta wiilka. Isboortiga waa loo isticmaali karaa isdhexgalkii, waxaa loo isticmaali karaa nabadii, waxaa loo isticmaali karaa sidoo kale ganacsiga, waxaa kaloo loo isticmaali karaa xalinta khilaafaadka, inta waa loo isticmaali karaa. Waxaana diyaar u nahay inaan kaalin muuqata aan dhinacaas aan ka geysano. Sidoo kale waxaan fursadan aad aan maanta inta uga jeedaa in lagu xusay ganacsato, aadaan ugu mahadinaynaa madaxweyne inaa ganacsadan xusto, iyadoo micnaheed aan dareemayn inay tahay ina ganacsadu ay kaasiyaan. Waxaan ka xusi karnaa hadda ganacsada inta fadhida bangiga la yidhahdo Premier Bank oo kubadda cagta Soomaaliyeed sanadkii labaad isku dayay inuu dhiirogeliyo horyaalkooda. Intaa kadib anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan kuna hadlaya magaca xiriirsaa kubadda cagta, waxaan u mahadcelinaa wasiiraddeenna oo fursadana siisay. Waa haysanaa hooyo, waxay noo tahay maanta wasiiradna hooyo noo tahay. Sababtu waxay tahay hadday noqoto wasaaraddii iyo hadday noqotoba guriga wasiiraddaba ma moogaano kulanka wasiiradda ilaa noogu yeeo oo soo isboorti aa meesha. Marka xulashada aan noo xushana waa ugu mahadcelinaa. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa inta odayaashu sheegeen isboortigu rabaa in la gacan siiyo ay gacan siiyaan ganacsada Soomaaliyeed, ay gacan siiyaan dowladdu. Waana ku mahadsantahay dhegeysi iyo fursad aana siisay. Aadaana kaaga mahadcelin madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad baa mahadsantahay Cabdiqani. Madaxweyne, sideeda ero ee noo joogto Ethiopia oo tartanka orodada noo qayb gasho, waxaa la socdo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka ciyaaraha fudud oo maalinkii la tegey ilaa iyo hadda la joogo macalin Faarax. Gudoomiye Faarax, soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحونا جمهورية فدرالة الصومالية وزير كوزارة الرياضة والسبورتية أقسمها جود إن مدحتوها قدومي كحجين كقول كبنادر حين لبان نظا كل هذا كل هذا قلها وزير الوحيد كتشوه وكله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعد وش عن شيء لا والله شيء وحنتي هذي رجوالين hub cadaana ah isboortigan hore ugu soo hayay. Sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka ninka ku hadlaya gudoomiyaha kubadda cagta Cabdiqani oo soo kooray. Marka waxaan rabaa keliya bas inaan sheego asaaskii barnaamijkan iyo dhamaystirkiisii inta ka dhacday example hadda tartamada aan ka qayb galnay oo kale. Horta wuu badnaa, waqtigu waa dheeryaha, lakiin hadda waqtigu waa koobaynaa insha allah. Saddex weji ayaa marka hore loo qorsheeyey, laba weji oo hore oo midna uu ahaa ururinta iyo qorsheynta, midna uu ahaa wejiga koowaad oo xeradii xamar laga sameeyey ah, wejiga labaad oo hadda laga sameeyey Kenya, wejiga saddexaad oo Ethiopia ah. Saddexda qayb waxaa kasoo baxay natiijo muuqata. Waxaase meesha ku jira oo keliya dadkan meesha la isugu geeyey waxay u muuqdaan dad hadda dadka kasoo hormaraya, dood waxay u baahan tahay tayeyn iyo taabasho runtii ka buuxda. Waxaan ku koobanayaa marka aniga intaas, maadaama oo wixii loo baahnaa laga hadlay dhammaan, sayga Ruushka iyo Abkow iyo Saciid Qorsheer ay ka hadleen iyo Cabdiqani, waxaan umalaynaa inay nagu filan tahay warbixinta xagga aan ka dhiibi lahayn. Waxaan u dabamarinayaa oo keliya wasiirkeena wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga inaan hortaada uga mahad celinna dhammaanteen, wasiir ku-xigeenkeena, agaasimaheena guud, iyo agaasimayaasha waxyaha. Sababtu waxay tahay marka inta soo doonto qof aad soo raadiso, haddii uu asaga gurigiisa inta kaaga soo horbaxo uu ku yimaado adigii ayna u tagta aad rabtay, waa sharfiya. Wasiiradeennu sariirteeda inooga soo kacdaa xilli aan munaasib ahayn. Warqada haddaan iraado saana loo baahan yahay sadaxaddaasay samaysaa. Agaasimaheennu guud sidoo kale, wasiir ku-xigeenka sidoo kale. Laakiin cudurka jiraa muxuu yahay? Cudurka jiraa wuxuu yahay labada ballanqaad ee Prime Ministerkeenna uu ballanqaaday, oo midna uu yahay baasaboorada, midna uu yahay safaaradaha dibadda noo jooga,
مبن أوجب السفارات نتك على كدوشة السفارن عياريهن كوتا الناشنال تيم كهك أس آمن سنة إنه يهي قرن كي أستانت سوماليا وحد عدا مرك إن أنا يكور قبين إن يجوجاني إن مقيهين أما ترتنا لوتجو أما سكر لوتجو هدي أتبوغتنا ما هرك فريق كعاية مركو حنشلان لها إن لقدرو إن منتك جودة لودرا يوسفارة لها إن أي فريق كعام عيار وحكم ده عيار تو يسقو سول بستي قران كتجي مركو قران كتجي اللي رادة ديبو النقو واتا بيج انترناشنال والله قايب قوات التمرد اللي يرميا ديارد من رعي سيد الوقت فلايد وكلا لبدلي هيدو أول الله لهينين كون يشم بقول الدولار لما كون الدولار لقدري مركو حانج علانا هين عذر هذا الناس وكالتا إن شاء الله تعالى وحلاقة قبطو ركان ورق لغوتو شنكرا يرق كذا حق الجوغبا وحان كاقم هاد علينا يا عزوم الدادا وحان كاقم هاد علينا يا دقيس سيقاقا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدوى ما سنتهي قدومي فارح مدن مدحويني قدومي هي قولك ونقعو دارتي وحنو جوكتو قدومي كحقين كينا قدومي كحقين كأريمها برشدة قولك بنادر بسمة أحمد عامر بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماج وزيرة دلنيرة دي سبورتيغا مرغو قديج محمد ديري أهنا حلوان قرن حلوانة دا قرنكا أغاسمها مدحتو يدا حريرة دا أولمبيكا دا يحريرة دا قبل كبنادر أغاسمي ياشكالي قنع ستادا دلنيرة دا سبورتيغا صحافة دا لمان مسؤولين تقف كستوماشي جوكتو حانكو سلامي مسابكو وقوفة ديو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدحويني وحان كاغا مهد علينينا حفلتان قروح ذا بضان هاتكو عزونتي دلان يردي سمعتي شرفتي كرامادة ايل هيد سوماليا سوي عليسي وحان اركي جرني قفك مركو ودنتو إلا ما موسو لكن مدحوين وحان كاغا مهد علينينا هان اركينا مروالبو قفك أسو النول وحو قفتين اتكو أوال مرسيد اما اتكو شرفتي مدحويني دلان يردى سبورتيغا وماشا كليا لوغو هادلي كرا سبورتيغا وح لوغو شيغي كرا غروما دا مركي كو عيارا يان سو بوح دافيا ان اسدحقال كبرشدنا وحا كليا كعان تاكو هايا اما ما موسوين ليهين دالان يرادا سبورتيغا وحان ربنا ينا هرتا دو امو هاد علينو انغا هدان نهي قوال كبنادير وزيرة دالان يرادا سبورتيغا مدن مدحوين السياسة دالان يرادا سبورتيغا ان وزيرة دا كهرتا دا ميسان لهين دالان يرادا ان سياساتي دلنيردي سبورتيغي اسميساي او هدا هيرغلاي لوغو شقاي مامول غوبليديي غوبلكا بنادربا مودن مدحويني سبورتيغي هيركو اوتلابسد مانتا ميسن هيلين مالنتااد او مغاعودين وزير خديجه محمد ديري هورما بدن لا تابن كرو ايي اوتلابسدين دلنيردا كونول سوماليو دن اادان اوغو مهد علينينا انغي وزيرتا ودا شقين فيعنا يا نغا دخايسو أدي أذن أخوجنا سبورتيغا حلوان هور وزيركي هور سعيد قرشيل أو دهي سبورتيغا وإن لهور مريا وارونتا وزير أذن كاغا مهد علينينا أنا قبل كبنادر حتى وحان لسينا مدن مدحوين قرونكي وينا قوف دورو لسما أياكو سعود أصول لغو هور مرينا سبورتيغا قرون مدى سبورتيغا كوية دقموين كسيدو كالو باسكت كدا يعتير أن قصة ميني قاركودة كوة كالان هاد أيالا ديارينا دا يعتير كودي annaga waxaan naga go'an hormarinta dhalinyarada sportiga garab istaagida wasiiradeena qaaliga ah aad u jecelnahay madaxweynaha dhalinyarada sportiga garoomadaas inaad timaadid waa fursad lagu heli karo dhalinyarada waxna loogu sheegi karo dhalinyarada sportiga garoonka markay lagu qabtay kumanaana way dhaafayaan eegoon la soo qasbin cid kalena aysan keenin ee iimaanayaan markay in la xoojiyo dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha hormarka kramada sharafta gobolka ee Soomaaliya soo jiiday waxaan leeyahay waxa qabateen wax la taaban karo lagu faani karo qof kasto muwaadin Soomaaliyeed meel walba uu faani karo waxaan rabaa in aan si laba jibeertaan hormarka aad ka shaqeeyaan sumcadaas iyo sharaftaas idinka iskale anaga waxaan nahay hoggaamiyashiini waxaan idin la garab taaganahay wax walbo ay dhinaciina ah in aan kala shaqeeyno wasaaradeena wasaaradana waxaan leeyahay qadiijo mudane wasiir waxaan ku leeyahay talaabka u talaabsatay
wax la taaban kara waaye dhalinyarada ayaa ku sheegaysa oo ku xusi doonto. Waxaan rajaynaynaa insha allah inaan kasii ballaarin horumarkaaseeti aan noqono soomaaliya shalay sumcadda iyo sharafti ee laheyd. maanta meel ka fiicanay taagantaa mudan madaxweyne, adaa iskale mudnaantaasi dadaalkaaga korjoogidaada ka warqabidaada adii xukuumadaadaba aadaa idinkaga mahadcelinaynaa. mudane madaxweyne, waxaan rabnaa isboortiga sida la sheegay in qof walba uu garab istaago oo qeyb uu ka qaato horumarinta isboortiga. annaga gobol banaadir ahaanne wasaaradda way ka warqabtaa, cad walba waa garab taagannahay, haddana waa laba jibaaraynaa. aadaan idiin soo dhoweynaa sidaad ugu soo qayb gasheen munaasabaddan madaxweynaha uu noo fidiyey inaan nahay dad lagu xisaabtamaayo, lagu tashanaayo inaan nahay, ayuu caddeeyey madaxweynaha. annagana waajibaadkana laga rabo inaan gudano, aan ka soo baxno tan sumcaddii iyo sharaftii karaamadee qof kastoo soomaaliya lagu lahaa. aadaan usoo dhoweynaa madaxweyne, waa mahadsan tahay dhammaanteen, waa ku mahadcelinaynaa. wasiir sidoo kale adigana aadaan kaaga mahadcelinaynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waalaykum salaam gudoomiye, aada umahadsan tahay. markana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga xildhibaan mirowa khadiija maxamed diriye. soo dhawow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة الرئيس قاسم أيوب، رئيس xiriirada iyo dhammaan bahaweynta isboortiga aan kaaga mahadcelinayno eventigan aad noo qabatay. waxaan rabaa ugu horreyn hortaada inaan keeno maadaama laga hadlaayo orod macalin miintii hore ama orodyahanadii hore markaa laga reebay cabdi bile oo aan hore u keenay dalka muqdisho mini maratoonkii nagala soo qayb galay, waa suge allah u naxariisto dadkii taariikhda orodyahanada soomaaliya biladaha kasoo hoyey, iyo jaamac karaaciin oo ah hadda macalinka orodyahanadan biladaha soo hoyey macalimiintooda ka mid ah. waxaa soo afreeya macalin waraabe iyo macalin cabdi guuleed oo dadkii biladaha soo hoyey ah inaan horta hortaada keeno ay ku salaamaan. macalin waraabe, wasaaradda si dadbanay warbixintaada u siisay iyo odayaasha kale ee isboortiga, waxaana rabaa inaan ayaga iyo gabdhaha isboortiga mudane madaxweyne adoo fadhiya inay noo soo istaagaan dhinac kale. farqajaan marna abtigay marna odagii isboortiga iyo walaashay geediyo gabdhaha dhinacooda si aan abaalmarinadan u guddoonsiino. waxaa la yidhi madaxweynaha waa la wada ogsoon yahay inuu ahaa isboortis, inta garoomada kale eventigaana waxaa bilow ah isagoo banooniga balaajeynaya, laakiin waxaan rabnaa mararka qaarkood garoomada asaga inuu ku galo asagoo marar badan howliisa firaaqooyin yaryar helo. marka ugu horreyn geedii waxaan ku maamuusayaa inay garoonkan madaxweynaha guddoonsiiso.
إن شاء الله. مهتسند مدحويني أبتغي فرق جان إساقنا إنو قرون كان قدون سيو أغا سميها دكتور فورس دي. ما شاء الله أفرس كرتا مهتسند وفريسان كرتين حاجي فرغجان يو جيديو فايا ويسان ربنا إني نوصو كحضو وحان ربا أبتي وفريسان كرتا ما تسند وحان ربا معلم ورابي وحان صوري كعين ايا عيارتوي دي صوفي بلدها عبد داود ماراتون كبلد ماروطا إنه قدون سيو أبال مرنتان مدعوين هورت السلام دلن يرد اللود بلدك همان فقوه ريا بلد السوه يي ما شاء الله ماروا تالن صدحات واحد دير أساق الله دي جبوت واكتن بيا وسو جيرت كامروينك ما شاء الله وحن ربنا عبد السلام وسيدات بقل أمي تركو قوليست بلد الدهب كا فقامت الرئيس وإيفن تي في وقور ريه وصدن يلا وصنا كدب واتما أستان تقرنكا إساقا وقور ريه عبد السلام وحكم موسى يا عبد قوليت مرحبا السلام ادغس اول مره انت بلد ايشان تبقول يا متر وها كو غليستي عبد الله جامع صدن يلا بسنا كدب بلا الذهب قم موسى يا فاي اوس عيال تيدي هوري قرنكا وهو تاع عبد الله بلاد كلامارا لبا بلادود كالين صدحات يو كالين تكوفاد لبا دبا اسغا كو غليستي لبا ترتن ماري يدا ما شاء الله هاي وما تسنتين مركا أصنت قرنك يا وحان ربا مدنا ماذا حويني ما شاء الله ما شاء الله مدنا ماذا حويني هورا مركا قرتك الصوماليات قدي يدبت سورتك اللهم النقدين أدانا وزارة إسبورتيكا غولفكا إيو ترتمدان أدار كيسي إيو كي جبوتي إيو ميل والبا هدي أيسان إهين تلفشينة بدنو إسبورتي أجرة هدي أيسان إهين أستان إسبورتي تي في سورتقال نوما إهين وحان ربنا أغاسما أستان وحان أغوطة لقلنا أبال مارنتان وحان ربنا إني كسي داران ومد صوماليا دان غارسيان مدحو إني أدغونا نقوغو ماموسنو ما شاء الله ما شاء الله هل مرمركا او هذا فريسا نسي قيباك لعن قنا نزمه وما تسنتي انت اسكدب فقامت الرئيس مدنا مدحويني محمد عبد الله فرماجو
mudanayaasha golaha shacabka ee ka tirsan martida maanta halkan ku sugan, gaar ahaan gudoomiyaha guddi hoosaadka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka, xildhibaan ikraan iyo haldoorka xildhibaanadeenna xildhibaan cabdifataax qaasin. Waxaa intaa noo weeliyaa gobolka banaadir maamulka oo hormuud ka yahay gudoomiye yariiso uu maanta wada shaqaynta buuxdana ay naga dhexayso wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka basmaa joogta, gudoomiyaha haweenka iyo gudoomiyaha isboortiga gobolkana waa joogaan. Intaa waxaa i raaca madaxda olombikada iyo xiriirada, odayaashii hore ee isboortiga oo aan u kala reebin madaxdii hore ee isboortiga iyo cayaartooydii hore ee qarankan, mudane madaxweyne oo wasaaradda intii aan joogay aan wada shaqayn buuxna lahayn, taladooda iyo ka qaybgalkooda la-aantoodna aanan annaga isboorti aanan qabanin, iyo kulamadii iyo tartamadii aan dalka ka hirgelinay. Oo ugu horeeyo, sida hadda arkaysay, gudoomiyaha abkow walaalkay Saciid Qorsheel, Scott Killer, abtigay Farqajaan, Geediyo, Fireways, Nasro, iyo xildhibaanada oo ah dadkii hadlay ka mid ah isboortiga waxaa ka mid ah xildhibaano, madaxda xiriiraduna waxaa ka mid ah xildhibaan Siciid Xayid oo naadiga duumaha Soomaaliyeed madax ka ah. Intaa markaan ka gudbo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, maamulka hormuud ugu yahay agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidyada iyo lataliyaasha goobta ku sugan hadeer golaha dhalinyarada qaranka oo horkacaya gudoomiyahooda, xubnaha kale ee madaxda daladaha ururada madaxa bannaan ee dhalinyarada ee halkan ku sugan, milkiilayaasha iyo marti sharafta kale oo aan rabo si gaara inaan ugu xuso uguna hambalyeeyo faqaamada ra-iis hortaada, agaasimaha cusub ee wax soo saarka, fanaankeenna Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan iyo walaashay Saynab Labadhagax, guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin muhiim noo ah, haddaan nahay bahda isboortiga Soomaaliyeed, qurba joogta na waan mar kasta nala xiriiraan. Intii gudwadaha aan eventi ka samaynaynayna waxaa jooga walaalkay Sayga Ruushka, inkastoo macalimiintii hore oo aad hore u aragtay madaxdii hore oo isboortigana ahaa ay hadda dalka ka maqan yihiin, Maxamed Xuseen Haadi iyo Macalin Muuse Faqaamata Ra-iis. Waxaan rabaa inaan intaan hadalka usii gudagelin aan si gaar ah hirgelinta iyo guulaha aan soo gaarnay uga mahad celiyo olombikada iyo xiriirada madaxdooda, inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha iduqa magaalada oo annaga la-aanteed gobolka Banaadir way ogtahay gudoomiye Basma aysan noo suurtagaleen wasaarad ahaan howlaha aan qabanay. Waxaan rabaa diyaar garowga munaasabadan quruxda badan oo annaga daanbahda isboortiga nahay faqaamada ra-iis maanta noogu jirta kaalin aad u weyn in kulankan hirgalo qabanqaabadiisa Dr. Fursade agaasimaha madaxtooyada, oo aan leeyahay mudane agaasime aad u mahadsan tahay isaga iyo agaasime Cabdirasaaq oo intii howlahan socdeen si gaarana uu noogu xil saaray agaasimaha arrimaha bulshada mudane Xuseen, sidoo kale agaasime Cabdinuur oo isagana markastana soo xiriirinayay, iyo maanta ugu dambeysay iyo marar kaleba sidii eventigan uu u hirgelayay u fududaynayay Taliye Xasan Duwane, dhammaantood madaxtooyada uu horkacaya maamulka Dr. Fursade, waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto maanta munaasabadda aan u joogno oo orodyahanada, intii aad noo igmatay xilkan 2017 markii aan la wareegnay wasaaradda, mudane madaxweyne, mar kastana waan sheegaa olombikada iyo xiriirada iyo dhalinyarada guud ahaan way ogyihiin, waxa aan ku wadno waa aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku saabsan dhinaca horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada, gaar ahaan
waa barnaamijka aan ku shaqayno oo ka yimid aragtidaas madaxweynaha oo ah kan xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay ku gosho, kaasoo aan ka soo dhex saarnay qorshe hawleedka wasaaraddan. Jidkeedii kama leexinin dardaarankaagii iyo hiilka gaar ahaaneed ee aad u tahay bahda isboortiga waan ugu gudbinaa sida ay tahay. Waxaan qorsheynay marka laga soo tago guulaha ama hiwaayadda gaarka ah ay dadka soomaaliyeed ama caalamka ay aad loo xiiseeyo kubadda cagta, waxaan xoogga saarnay maalihii aan ka soo muuqan jirnay in olombikada iyo wasaaradda aan isla garannay in aan xoogga saarno horumarka cayaaraha fudud. Taas waxay noo suurtagelisay annaga iyo olombikada iyo xiriirka cayaaraha fudud in aan soo xulno orodyahanno ku wanaagsan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen guddiga. Marka waxaan qaybsannay howl guddiga olombikada, waxaa loo xil saaray raadinta qarashka bilowga ah iyo xero u samaynta sidii tababar ay u heli lahaayeen. annaga ka wasaarad ahaanna waxaa naloo xil saaray inaan guddiga wixii ka bata iyo ciyaaraha fudud aan xagga dowladda iyo xagga wasaaradda si kastaba aan suu fiixan jeentas kugu dhejinno aan uga soo dhalaalno. waxaan helnay ugu horeen 2017 markii laga soo baxay 13 orod yahano oo wiilal iyo gabdho ah oo hadda goobta kugula sugan qaarkood in ay halkan joogaan. maadaama mujtamaca soomaaliyeed soomaaliya ay noqotay qaranka dunida ugu dhalinyarada badan 75% in aan soo xulnay markaas 9 naadi iyo 2 macalin. kadib waxaan u qaybinay tartan oo qabanay tartan isreebreeb ah laga bilaabo bishii luulyo ee 2017, waxaana loo kireeyey guri ku yaalla degmada Boondheere. wasaaraddana si gaar ah ayay warqad ugu qortay maamulka gobolka iyo kan degmadaba sidii saldhigga booliska ay ugu warqabi lahaayeen ammaanka iyo guriga iyo goobtaas ay ku sugan yihiin dhalinyaradeenna. orodyahanadaas waxay muqdisho ku xaraysnaayeen muddo 5 bilood ah, 14 bilood oo howlahaas noo socdeen. kadib waxaan sii xulnay 3 ugu wanaagsanayd ee ayaga laga dhex xulay oo loo qaaday dalka Kenya bishii September 2018, maadaama aysan dhaqaalaha mararka qaarkood aysan saamaxaynin waxay olombikada ka helaan iyo xiriirada, laakiin waxaan tallaabsanaynay kolba intii tabarta ayna gaarsiiso. waxaa loo qabtay macalin jaamac, macalin Kenyaana, waxaana ku sii xoojinay in oo la geeyay tababar ku qaadanayn magaalada Eldoret oo ah meesha tababarada ku qaataan cayaartooyda caalamka. nasiib wanaag isla dalka Kenya waxaan ka helnay 4 orodyahan oo la mid ah kuwii aan Muqdisho horey uga haysanay. waxaa soo baxay markaa caqabado oo dhinaca dalku galka fiisa ka wasaarad ahaan iyo haddaan meel warmarsiinay, taasoo bandhigga isboortiga sida hortaada ka muuqatay ee kilifka yaraa oo aan horey ugu gudbinay ra-iisul wasaaraha in oo fududayntaas ka wasaarad arrimaha dibadeed iyo safaaradahaba naloo sameeyo oo ah caqabadihiisu na haystay. sidaas daraaddeed haddana waxaan go'aansanay in aan u wareejinno maadaama tii dalka Kenya nagu adkaatay waddanka Ethiopia. waxaana ku kordhinay orodyahanadii meeshaas joogay 4 orodyahan oo kale maadaama dalku galka uu noo fududaaday. waxaa loo qabtay macalin Ethiopian ah oo kale oo kaas oo aan ku xoojinaynay macalin jaamac Kraacin oo ahaa halyeeyadii qaranka Soomaaliyeed. sidaas ayaana ilaa ay hadda ay ku joogaan kuna xariisan yihiin in ay ku tababartaan dalka Ethiopia. orodyahanada ka qayb galay marka kaalimaha iyo natiijooyinka ka soo baxayna waa kan aan maanta ku haysano biladaha dahabka ah iyo maarta oo kaalimahaas 32 sano kadib markii ugu horreysay aan mudane madaxweyne ku guulaysanay. cabdisalaan iyo cabdulaahi ayaana dalka Jabuuti uga soo hoyay biladahaas dahabka, sidaasi lamidana wuxuu haystaa bilado kale
oo maarta hadda hortiisa hortaada ka lulatay cabdullaahi. Waxaan galnay kaalimaha 7-4 oo aan ka soo dhalaalnay dhinaca zoonka. Waxaa noo weheliyay maratoonka oo isagana cabdi uu hadda ku haysto bilada maarta ah. Waxaan horumar ka sameynay marka dhinaca cayaaraha fudud iyo cayaaraha kubadda cagta. Waxaa kaloo jira isboortiga qaybo badan uu leeyahay xiriirada kuwa actifka ah iyo kuwa aan actifka ahaynba. Waxaan raadinaynaa xul qaran sidii loo heli lahaa hadday tahay qof qof iyo haddii ay tahay koox kooxba inaan u raadinno. Sida guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud uu kuu sheegay, waxaan isku daynay inaan soo celinno kooxihii dalka hore u lahaan jiray. Waxaan aad iyo aad hortaada faqaamada ra'iis uga mahad celinayaa naadiga soo tababaray ee soo haayay cabdullaahi jaamac ee iman hospital. Naadigaas rabo asaga iyo bilada maartaaba labadaba waxay ka tirsan yihiin naadigaas. Naadiyada qaarna waa dowladda, qaarna waa private, labadaba waxay ka tirsan yihiin iman hospital naadiga la dhaho. Cabdullaahi cabdisalaamna wuxuu ka tirsan yahay naadiga heegan. Waxaan ku faraxsanahay inay intaba ay noqdeen in astaanta qaranka Soomaaliyeed loo tumo. caqabadaha kaliya visa iyo dalku galka iyo soo dhaweynta iyo ka warqabkaba ma aha. Eventigaas maalintii la tumay waxaa loo tumay astaantii qaranka hore Soomaaliya itooso. Haddii safaaradaheennu ogaan lahaayeen, waxaa la geyn lahaa meesha tartamadaas aan guushaas ku soo qaadnay. In qolaba calankeeda waa cayn, innagana keenu waa cirkoo kale, maalintaas loo tumi lahaa. Si kastaba waxay ahayd guul soo noqotay oo aan 30 sano kadib markii ugu horreysay horumarka isboortiga suurtagal nooma noqoteen. Dhiirranaanta ma ay heleen haddii aan lagu shaqaynin, aan dardartaas cusub aan la gelinin isboortiga. Aragtidaada ku weheliya haddii allaha awoodda la ogolaado, taas oo aan si wadajira uga qayb qaadanayno. Madaxweynaha waxa aan hadda hor dhigayno hore uu og yahay, waayo horaan warbixin u siinay. Soo dhaweyntan lamida iyo dhiirigelintan lamida ayuu guulihii kuwan lamidka ahaa oo hore noogu sameeyey. Waxaana markhaati ka ah kilibka hadda hortiina laga daaray iyo guushii aan soo haynay under 17-ka wiilashii kar yaraa 17 jirada, oo ay ahayd xitaa intuusan guddigu u magacaabin isagoo inuu ugu tago, diyaaradna kusoo qaato isagoo galbinaayo. Duruufaha waqtiga iyo shaqada keenay, laakiin wuu nala daba taagnaa. Idinkuna waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waad ognahay. Marka waxaa jira ciyaaro kale oo aan weli dalkeenna lagu qaban, laakiin annaga da'yarteenna Soomaaliyeed ay qabtaan oo dhinaca qurba joogta aan ka xiriirno. Ma aha mararka qaarkood haddii shaashadaha kasoo muuqdaan Ramla Cali oo firtamaysa, hanatayna koobka suunka madoobaa ku guulaysatay heerka caalamka, inaan wasaaradda iyo xiriirkii ay ka tirsanayd aysan ogeyne. Annagoo is-og ayaa eventigaasi dhacay. Sidaasi lamida golofka oo aan Soomaaliya horey looga cayaarin, markhaati waxaa ka ah kilifkaas Kaasablanka markay ka cayaarayeen, Astan TV-na hadda oo halkan ka baxdayna waxay tagtay Morocco. Midka hadda soo socdana sidaasaan ugu diyaar garoobaynaa haddii allaha awoodda la ogolaado. Maanta marka waa dabaaldega ajandaheennu guushaas noo soo wada hoyatay heer caalam ayaan ka soo hoynay. Gobolka Banaadir tartamadiisu ayaa dhowaan noo furmi doona 26-ka June. Waa kii cayaaraha goboladan samayn doonaa. Stadi Muqdisho meesha uu hadda gaarsiisan yahay waan ka sii wadi doonaa. Maanta fursadan ganacsatada Soomaaliyeed oo na maqlaysa, inta aan helnay ama aan haysano 1.4 kuma filna dib u dayac milyan, kuma filna dayactirka garoonka Stadi Muqdisho qaybihiisa kala duwan. Taasaa horumar u ah isboortiga. Isboortiga percentage kasta oo la gooyo
waxba uma taro taasaa marka ugu baaqaynaa in ganacsatada soomaaliyeed qurbajoogta soomaaliyeed ay gacan naga siiyaan sidii aan u celin lahayn waayo 26 wasaaradood ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa wasaaradda dhalinyarada sportiga wasaaradda aan dakhli lahayn bercentajka meeshaasaan ka heli lahayn haddii garoonka inta la tixgeliyo oo cayaarihii heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo heer caalam soomaaliya faqaamada ra-iis waxay soo ceshanaysaa oon dadaal ugu jirnaa oo aan kaas jabuutiba u tagnay home awaygi gurigeeda in lagu cayaaro weli heerka caalamka nooma qorshaysna in soomaaliya gurigeeda lagula cayaaro jabuuti ayaa guri noo ahayd waxaan xiriir imaashihii madaxweynaha qaaradda afrika ee kubadda cagta ay noo fududaysay marka 3-4 dal ee ciyaar saaxiibtinimo ay nagula yeeshaan in aan markaas kadib si rasmi ah loogu dhawaaqo in soomaaliya ay soo ceshatay way noo dhowdahay taasaa ka furo u ahayd marka gurigii jabuuti noo ahaa inaan usoo mahad celinno ayagana ay noqdaan kooxda sida saaxiibtinimo ah u bilaabaysa waxaa noo diyaarsan dalka eritrea waxaa noo diyaarsan dalka south sudan waxaa noo diyaarsan dalka burundi oo guddoomiyaha jooga ahna ka ah barigii bartamaha guddoomiye ku xigeen dadaaladaas aan wadno waxaan soo ceshanaynaa gurigeenni stadio conis ayaa lamid ah garoomada annaga afrika aan u safanno oo aan ku cayaarno marka aan stadio muqdisho helnana waad malayn kartaa meesha soomaaliya aan gaarsiinayno dhinaca cayaaraha fudud ciyaartoygii ku cayaaray 82-83 kubadda kolayga ayaa maanta ka ah heer qaaradeed guddoomiyaha xiriirka cayaaraha kubadda kolayga marka kulligood waa u heelan yihiin waxay gaarsiisan yahay dadaalkan ilaa heerka caalam ee fifa inuu soomaaliya ayna booqasho ku yimaado taasoon ra-iisul wasaarahan hore ugu sheegay waqtigu ugu habboon oo aad idinku go-aansataan oo aad joogaysaan aan ku aadinno imaashahooda haddii allaha awoodda leh ogolaado ma iska imaanin waxay ku yimideen dadaalkaas aragtidaada inaan ku horumarinno ku dhiiranno nagulana dabataagnaa taasaa keenaysa waajib gudashadaas inaan tixgelinno taasaan u baahannahay ganacsatadeenna iyo qurbajoogteenna inay xoogga noo saaraan waayo waxaan rabnaa garoon standardka caalamka ah olombikada waxay noo ballan qaatay kubadda cagta waad ogtihiin waxaa ku wareegsan ilaa aad keensataan waxaana laku xujiyey standard caalami ah oo 8 riigo ah annaga ma bixinayna qarash inay dhahaan maanta waan haysanaa intaasaan isku wada darsanaynaa wixii dalkeenna aan ka helno oon dadkeenna aan ka helno oo dowladda aynagu garab taagan tahay ayaan ku dhisanaynaa barnaamijka qaran ee isxilqaan waxna waa keensanaynaa waxna waa naloo raadina waxna dadkeenna ka imaanayaan waxna dowladda haysa isku wada jirkeenna waxay ku imaanaysaa inaan berri aan ku samayno madaxweynaha mar kale waxaan uga mahad celinayaa maskax iyo aqoon iyo ileen garasho waa maan haddii laysu geeyo caqliga isagaa xoolo kasta ka awood badan isagaa cid kasta ka awood badan taas ayaan ilaahayna la kaashanaynaa umad ahaanna u taagannahay mar kale waxaan ka mahad celinaa madaxweyne madaxtooyada qaranka oo ugu horeeya maamulkeeda agaasimaha guud sidii naloo soo dhaweeyey iyo sidii aad ugu heelanayd dhiirigelinta sportiga iyo dhalinyarada annagoo ku shaqaynayna aragtidan kusoo dhawow faqaamada ra-iis بسم الله الرحمن الرحيم وزير خديجو حلمان هذا اللبادة أقل شرفت لي هالك نالي جوغة أقاسمها قود قدومي كوحيقين كقوال كبنادر عيار تويدي هوري قرنك إن قدوميها حريركا كبادة عاكتا قدقة حريركا عيارها فضوط قدقة أولمبيقة صوماليا marti sharafta kale oo ay ka mid yihiin fanaaniinta waaweyn nimcaan iyo zeynab laba dhagax ciyaartooyda iyo sportiga iyo fanaaniintu ma kala maqnaa
ma kala maqan waa wada socdaan marka waan ku faraxsanahay runtii in la wada joogo maanta allah mahad leh oo runtii maanta halkan isugu kaa keena kulligeen waan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta badan oo aad noo uga soo qayb gasheen munaasabadan waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiiradda iyo wasaaradda ay hogaamiso dhallinyarada iyo sportiga sida wanaagsan ee noogu soo qaban qaabisay munaasabadan quruxda badan waan ku dhiirigelinayno dhallinyarada kasoo hoysay guusha runtii tartankan caalamiga ah waxaan rabaa dib inaan ugu noqdo oo aan u naftigayga aan meenshangareeyo ama aan sheego bartamihii bishii maarso tartankii caalamiga ahaa ee lagu qabtay dalka jabuuti oo ay kasoo qayb galeen 15 dal oo afrikaan ah ee qaybtiisa 1500 oo mitir kaalinta koowaad waxaa galay cabdulaahi jaamac maxamed istaag cabdulaahi markale si fiican aan ugu saxbino waa astaan qaran waaye isla tartankaas qaybtiisa ee 800 mitir waxaa kaalinta koowaad isna galay cabdisalaan maxamed axmed oo isna muwaadin soomaaliyeed ah horaantii bishii april waxaa tartan orodada yar ee zoonka shanaad ee bariga iyo bartamaha africa qaybtiisa 1500 mitir kaalinta saddexaad isna ka galay cabdi daa'uud roble wuxuu yihi waa inaad nala tartantaa nala orodaa waa ballan waaye waad in la ordaa insha allah xaqiiqatan waa dhallinyaradii ugu horreysay sidii burburku u dhacay kadib bilado dahab iyo qalinba runtii kaga soo guulaystay tartanada caalamka ee kasoo qaatay runtii kaalin fiican oo sharaf iyo magac soomaaliya usoo jiiday waxaa kale oo ammaan mudan oo aan rabnaa inaan sheegno halkan gabar soomaaliyeed oo lagu magacaabo ramla cali oo iyadana doonaysa iyadoo soomaaliya matalaysa ee ka qayb gasho tartanka feerka ama featherweight oo ka dhacaya dalka jabaan iyadana waxaan u rajeynaynaa insha allah guul yaan u rajeynaynaa iyo siham waxaan oo kale aan rabaa oo aan rabaa inaan boorin aan u booriyo ama mudan boorin iyadana gabdho soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay oo is-abaabulay oo raba inay ka qayb galaan tartan caalami ah oo kubadda kolayga ah iyagana waxaan u rajeynaynaa inuu ilaahay u fudeeyo hawshaas guushaan xaqiiqatan macno weynay leedahay bacdamaa muddo dheer aan meel xun runtii dalkeenu yaallay oo magacyo xun nala siiyey inaan helno dad kor noo soo qaada oo astaan qaran ah oo soomaaliya calanka soomaaliya matalaya runtii waa astaan qaran ama national pride waa simple way oo lagu faano oo aan ku wada faani karno kulligeen saasay tahayna waxa weeye tartankaas iyaga keliya ma aha tartankaas ama tartan walbaba waxaan rabaa qof kastoo soomaali ah inuu noqdo astaan qaran uu arko waxa uu matalaayo soomaaliya inay tahay wax wanaagsan hadduu sameeyo waa soomaali marka inaan ku dayano dhallinyaradaas xaqiiqatan oo isxilqaamay oo dadaal badan sameeyey oo
iyadoo laga yaaba taageero badan oo la mid ah dowladaha isla tartamayaan aysan helin siduu sheegay odageena abkow nafaqo badan aysan helin laga yaaba iyo maxaan ku rahdaa dad tababara oo wanaagsan oo first class iyagoon helin inay isxilqaameen si ay usoo celiyaan sharafka iyo wanaagga iyo sumcadda iyo simbolka soomaaliya xaqiiqatan aada iyo aada yay ugu mahadsan yihiin kulligeen inaan wax ka barnaa loo baahan yahay tartanka sportiga keliya maaha tartanka meel walba inuu galo yaa loo baahan yahay oo qofka soomaaliyeed marka la arko loo arko inuu yahay qof mudan inuu yahay laakiin sida nalagu bartay ama sida nalagu sheegay oo magaceena loo haleeyay aysan noqon oo si xun ah oo aan ku tartanno waxun inaan ku tartanno caafimaadka inaan ku tartanno dhakhaatiirnimada inaan ku tartanno cisbitaalada inaan ku tartanno oo qof walba shaqada uu qabanayo uu u qabto sida ugu wanaagsan uu kula tartami karo dowlado kale ama qurumo kale iyo ummado kale uu kula tartami karo haddii ay noqoto waxbarashada sidaasoo kale inaan cashar ka qaadan dhalinyaradan oo macalimiinta ay noqdaan astaan qaran iyaga naftigooda oo ay markay waxbarayaan iyagu naftigooda ay research sameeyaan oo si fiican ay wax isku baraan oo ay bixiyaan quality waxbarasho leh ay bixiyaan ardayga naftigiisa waxbaranaya naftigiisa inuu tartamaa la rabaa oo uu tartamo inuu noqdo ardayga ugu fiican adduunka ma garatay waxaa bilada bixinaya kolleyba macalinkaa bixinaya oo sheegaya qofka iskuulkaas ugu wanaagsan laakiin tartanka waxaan ka wadaa macnihiisu inuusan ku koobnaan sportiga askarteenna ciidamadeenna waxaa la rabaa amniga inay ku tartamaan oo askariga u noqdo askari qaran oo qaranka u shaqeeya oo astaan qaran ah inuu noqdo oo uula tartamo askarta kale adduunka ula tartamo oo uu ilaaliyo tamaya iyo ciidamada adduunka oo dhan la tartamaya xaqiiqatan dhalinyaradaas waxay cashar iyo siiyeen waxaa laga yaabaa inaysan 25 gaarin yaa laga yaabaa macnaheedu waxay tahay tartankan inaan dhamaystirnaa la rabaa sportigu nooga bilowday waa suu sheegay wasiir qorsheel sportigu nooga bilowday laakiin inuusan sportiga ku dhammaanin oo qof walba oo soomaaliyeed uu galo tartanka jiraba dhinac walbaba fiilku meeshu kaga jiro inuu isku dayo inuu noqdo numberka koowaad waxa uu qabanayana inay daacad ka tahay meeshaan u socono meeshaan wey marka bacdamaa dalkeennii burbur badan soo gaaray waxaa keliya aan caalamka kula tartami karnaa isxilqaan qof walba inuu qeyb ka qaato ilan dalkii annagaa burburinay gacanteena ku burburay ma oran karno ummadaana ugu soo duulay oo dalkeena burburiyey ma oran karno annagaa burburinay oo qeyb ka ah sidaas darteed dadkii wanaagsanaa waa idinka waa shacabka soomaaliyeed oo runtii horsocodka ah oo wanaagga raba dowladda keligeed ma dhisi karto dalkan waxaa burburkiisa marka la fiiriyo waa billions of dollars wey dowladdu ma hayso lacagahaas faraha badan laakiin waxaan haynaa xoog waxaan haynaa karti soomaali yaan haynaa waxaan haynaa dhaqaale ka yimid ganacsata yaan haynaa iyo haddii ay noqoto xitaa inaan dad kale oo shisheeye aan idhaahno annagu intaasaan qabsannay wax noogu dara oo gacan noogu siiya macnaheeda waxay tahay isxilqaankaan bilownay oo aan doonayno magaaladan muqdisho aan ka bilownay inaan dib ugu soo dhisno macnaheedu muqdisho inay la tartanto caasimadaha kale adduunka wey macnaheedu oo aan bilad siino oo ay noqoto caasimada ugu nadaafada badan caasimada dadka ugu ilbaxsan ay joogaan caasimada hadday noqoto caafimaad fiican leh caasimadaha kale looga yimaado oo loo dalxiis tago xaqiiqatan annagaa iskale shaqadaas cid noo qabanaysa ma jirto cid dibad nooga imaanaysa oo magaaladeena noo nadiifinaysa oo magaaladeena noo dhiseysa oo nooga dhigaysa caasimadaha kale inay la tartanto ma jirayso waa annaga marka sida wiilashaas ay biladda u heleen dahabka ah
tartanka aan gelin.